maanta waxaanu halkan u joognaa dhagaxdhiga hoyga akhriska ee Hargeysa ama Hargeysa Public Library oo laga dhisayo goobtan aynu ku sugannahay ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali library-gan oo noqonaya library-gii labaad ee ugu weyn ee magaalada Hargeysa yeelato. Library-gan waxaa laga dhisi doonaa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maaha library-gii koowaad ee laga dhiso miisaaniyadda waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa hore loo soo dhagax dhigay library-ga magaalada Burco iyo library-ga magaalada Boorama. Waxaa kale oo miisaaniyadda ku jira library-yo kale oo laga dhisayo degmooyinka kale ee dalka. Waxa ay ka mid tahay dadaalada ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku kobcinayso aqoonta iyo dhaqanka wax akhriska ee bulshada. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ay miisaaniyadda dowladda ka dhistay dugsiyo ka badan dhowr iyo soddon dugsi. Maantana waxa ay ka dhisaysaa intaas oo library. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay noqotay qiimeyntii cashuur bixinta ee hay-adaha dowladda iyo muwaadiniinta ganacsatada ahba horyaal ay ka noqotay kaalinta koowaad gashay sanadka 2022-ka. Marka waxaa Ilaahay mahadiyana anaguna aad ugu faraxsannahay inaanu kaalin foolaado hormuuda kaga jirno, haddii ay noqoto bixinta cashuuraha qaranka iyo haddii ay noqoto cashuurta muwaadiniintu marka miisaaniyadda qaranka ay gashay dib loogu soo celiyaba sidii looga faa'iideyn lahaa ee wax la taaban karo oo itus oo itaabsiiyo looga sameyni lahaa. Dhagaxdhigani maaha hadal, mana aha wax afka un laga yidhi, mana aha dhagax meel la dhigayo laga tegayo. Procedure-kii saxda ahaa oo dhan uu maray howlaha guddida qandaraasada qaranka, shirkadda Global Construction baa ku guuleysatay, annaguna lacagta waanu shubnay. Dhismahana waxay bilaabayaan baritoole insha allahu tacaala. Dhismayaashii kale ee Boorama iyagana saasoo kale ayaa loo bilaabay. Burca waa la mid, kuwa kalena waa la mid. Marka waxaan rajaynaynaa in inagoo isku tashanayna miisaaniyaddeenna kooban aynu sanad walba ka samayno wax wax ku oola oo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo mujtamaca guud ahaan waxtar weyn u soo kordhinaya. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo arrimahan iyo guulahan oo dhan hormuudka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriya Toorno oo muddadii uu wasaaradda joogay ay hoggaamintiisa ku timid intaasiba.